maxkamadda sare dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaar ku ah dowlad goboleedkaasi ayaa kulan ugu furtay qaar ka mid ah howlwadeenada garsoorka. Tababarkan ayaa inta uu socday waxaa lagu baranayay ballaminta dadweynaha iyo caawinta kaaliyeyaasha ka howlgala maxkamadda maamulka Jubbaland, waxaana sidoo kale goobjoog ka ah xubno ka socda maxkamadda sare ee dowlad goboleedkaasi. Xogeyaha guud ee garsoorka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka qayb galayaasha u sharxay tababarkan iyo waxyaabaha lagu baranayo inta uu socdo. Oo loogu talagalay in laydinku tababaro ballaminta dadweynaha iyo caawinta dadweynaha. Sida uu walaalkeen baa insha allah xafiiska ITga ayaa si fiican u qeexi doona oo si fiican nagu faahfaahin doona. Garsoorku waxaanu qorsheynay iyadoo annagoo caawin kaga helayna mashruuca SSGB in la helo qalabkii lagu ballamin lahaa dadweynaha dacwadaha. Waxaa jira dad fara badan oo yimaada maxkamadaha heerarkooda kala duwan, maxkamadda darajada koowaad, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sareba. Dad fara badan oo waxaa jira kaysas ka yaalaan qeybaheeda kala duwan ee maxkamadaha. Dadkaasi waagii hore dee waxaa ballamin jiray kaaliyaasha, run ahaantii oo dadaal fiican muujin jiray wicitaanka dadka iyo markay yimaadaanna kala hagi jiray wicitaanka sidiibu u soconayaa oo loo wacayaa bulshada. Laakiin markay timaado meeshii ay ku sii sugayeen gaar ahaan kambaskan ama xarunta weyn ee maxkamadda sare iyo maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda darajada koowaad qeybta dhulka ay ku taallo, waxaan ku soo kordhinay sistamkaas oo ka kooban waxa weeye kombyuutarkeedii iyo screenkiiba leh bulshadu meesha ay fariistay ay ku sugeyso, meesha wax lagu sugo, halkaas oo kasoo muuqanaysa shaashadaas dacwadaha iyo ballamintoodii, qof kasta xilliguu lahaa, saacaduu lahaa iyo maalintuu lahaa. Sistamkaas oo si fiican maanta halkan aan ugu tababaran doono. Fadima Maxamed Shariif, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.